gudoomiyaha dawladda dhexe u qaabilsan deegaanka dhadhaa Mr. Harun Kamau oo dhawaan ka hadlay macallin yaraanta ka jirta deegaanka ayaa sheegay in nabadgelyo la'aanta darteed aan horumar la gaari karin. Without a secure environment, even if we have the best teachers, good schools, it will all be in vain. Haddii aysan jirin nabadgelyo buuxda, xitaa haddaan haysanno macallimiin fiican iyo iskuullo casri ah, dadaalkeennu wuxuu noqon karaa mid fashilma. Caqabadaha dhanka waxbarashada ah ee aan wajahayno mid ka mid ah waa amni darro. Nabadgelyada waa iskaashiga dawladda iyo shacabka. Mas-uuliyadda shacabka aan ka hadlayno waa kan reer dhadhaab. Wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka ayuu sheegay inay tahay guusha iyo horumarka lagu fashilin karo shirqoollada ay soo maleegaan qaswadayaasha nabadda Neceb. We can deploy as many as 1,000 police officers, but if the public... Waan qori karnaa boqolaal ciidamo boolis ah, balse haddii aysan shacabku la shaqaynin laamaha ammaanka, guul ma gaarayno. Taasina waa sababta aan ugu mahadcelinayo odayaasha, dhallinta, haweenka iyo dhammaan bulshada deegaanka dhadhaab sida wanaagsan ee ay laamaha ammaanka ula shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee deegaanka dhadhaab si aan uga dabaalanno caqabadaha ammaan darro ee na soo wajihi karo mararka qaar, gaar ahaan khatarada Al-Shabaab. Shacabka deegaanka dhadhaab ayuu uga mahadceliyey wada shaqaynta wanaagsan ay u muujiyeen laamaha ammaanka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan. I want to thank you very much. We have been receiving a lot of vital information. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sababtoo ah waxaan helaynaa akhbaaraad iyo wada shaqayn wanaagsan oo dhanka bulshada qaybaheeda kala gedisan ee deegaanka. Waana shaqo qof kasta u taalla inuu ogaado dariskiisa. Haddii aanan samaynin sidaas, ma garan karo waxa dhici doono. Macluumaadka dhanka ammaanka ee aan shacabka ka helayno waa mid aan aad ugu tiirsannahay. Taasina waa sababta aan 10 bilood ee la soo dhaafay ula kulmin wax khatar ah oo la xiriirta ammaan darro. And that is why for the last 10 months we have not had a serious insecurity incident in Dadaab. DC-ga Dadaab Harun Kamau ayaa sheegay in dawladdu ay deegaanka Dadaab ka qortay ciidamada kaydka ee dalka loo yaqaan KBR oo dhan 153, kuwaas oo la geyn doona qaybaha kala duwan ee xaafadaha iyo tuulooyinka deegaankan, kuwaas oo sida uu sheegay wax badan ka qaban doona xaaladaha ammaanka. The government has recruited 153 Kenya police reservists and we will deploy them across the sub-county. Dawladdu waxay qortay 153 ka mid ah ciidamada kaydka dalka ee loo yaqaan KPR, waxaana geyn doonaa qaybaha kala duwan ee deegaankan. Waa la qoray, waxaana loo sameeyey nambarada shaqada ee ciidanka, waxaanana soo gaaray qaar ka mid ah dharkoodii ciidanka iyo hubkoodii. Waxaana dhiman oo keliya inaan tababarno, waxaana rabnaa inaan halkan ku tababarno, markaas kadibna waxaan kala geyn doonaa tuulooyinka iyo xaafadaha loogu talagalay oo ay ka mid yihiin meelaha ay ka jiraan khatarada ammaan darro sida dheertu. Taas oo micnaheedu tahay shacabka raba inay akhbaar siiyaan laamaha ammaanka, balse ka fog xarumaha ciidamada waxay macluumaadka siin karaan ciidamada deegaanka oo ah kuwa aan hadda geyn doonno sida KPR-ta. Waxaana rabaa in qof kasta uu ka faa'iidaysto markay shaqada bilaabaan ciidamada kaydka ee deegaanka Dadaab. Helitaanka sharciga dalka ee loo yaqaan kibandhaha oo ku adkaa da'yarta deegaankan muddo badanna ku noqotay laf dhuun gashay ayuu sheegay in horumar laga sameeyey sanadkii la soo dhaafay wax badanna laga qabtay arrimahaasi. There was a challenge in issuance of ID cards and we have tried the past 1 year to give. Xilliyadii hore waxaa jiray caqabado dhanka helitaanka kibandhaha ah, balse sanadkii tegey waxaan isku daynay inaan ka gudubno dhibaatooyinkaasi. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka ayaana helay sharciga dalka oo ay baahi badan u qabeen, balse weli waxaa jira caqabado badan sababtoo ah waxaan aragnay dad aan waddanka u dhalan oo raadinaya sharciga dalka, taasi oo dadka deegaanka ay u fududeeyaan. Adigoo ah qof mas-uul ah ayaad dhahaysaa qofkan anaa dhalay, markaasi ayaad ku taageeraysaa una sahlaysaa helitaanka sharciga dalka qofka ka imaaday Soomaaliya ama qaxooti ah. Adiga waxaa sidaas u leedahay oo keliya wuxuu ku siiyey 5,000 oo lacag ah. Ma taqaaneed qofka meesha uu ka yimid iyo cidda uu yahay midna, balse maadan garan waxa ka dhalan karo arrinkan. Haddii qofkaasi sharciga dalka uu qaato
meeshuu doono ayuu mari karaa. Haddii xitaa ciidamadu ay qabtaan, wuxuu tusayaa ID-ga ama sharciga. Mana garan karno cidda wax samaysay, sababtoo ah qof kasta ID ayuu wataa. Arrinkaasi waa khatar, gaar ahaan dadka ku nool xuduudda waddanka sida Hamey, Liboy, Xarxaarka. Waxaan u sheegayaa kibaandhaha waxaa xaq u leh dadka waddanka u dhashay oo keliya, ma ahan dadka meelaha kale ka yimid. Hata polisi wakimsimamisha yeye anatoa ID tafadhali, especially those from Liboy, Harhar, Hamey. An ID belongs to a Kenyan.